برصابك قبل كسناق محمد أحمد عالين تيمبر أو مانتا قار كمي داور باهين تاكولا هاد لأي حفيس كيسا مقالا دا عيرقابو أيا وحا وقورين باكاد لأي هالكا ومرا يوضا هاد اللادي أسعدي حكومة دا إيسيدو كلاي جبهة داوهو قامية كورنيل عاري ووقتي كان كسوغان قبل كسناق إساقونا شيغي إن أرين تاسي أي كود حجران حرياشي سيس لماركاسينا أي رجوان أكسان كاقبان قودهان مانتا آلين كلاها اللي عيرقابو قوده دي وحش قاقو كتاجني مثلاً هرلعه بقوله كانوا واركتين وحيك لنا أضيال باكو مغن أضيال باكو مغن وربنا كسوجينا إن مربط هير بين مرساي حريا شيسي أودن بيجوا هذا كم مغن إن شاء الله ورخير لنا كسوجينا أرين ثوركت منا ما يحمينا نو odayaasha ila san kalsoonidii siiyay waxina ku wareejinayay kuwaas aan doonayna in kala wareegno insha Allah bara sabtiin baro oo hadalkiisa si wata ayaa waxa uu ka digay in aan Soomaaliland gudaheeda cidna ku haysan karin hubka tignikada la saaro Soomaaliland gudaheeda waxa reeban beel hub ku haysta gudahan gaar ahaan gobolkayga Sanaag ama meelaha ku qarsoonaado ama guri ha ku xareysnaado wax qori weyn oo tignika la saaro oo reer haysan kara ma jiro ki xasaystoona iska soo dhiib ki uu horo keeno nabad kuma hasan tahay ki lagu maqan weyn soo dadaj hawshaas waxaanu jecelahay inay naga gabagabowdo anoo ka wakiila xukuumadda gobolka madaxa ugu sareeya ina aanu arintaas qacan nabadgelyo ku qabanno ugu dambeyntii bar saabtiin baro waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee nabadgelyada ee gobolka Sanaag isagoo sheegay in waqtigan ay aad u wanaagsan tahay isla markaana waxa uu bulshada ugu baaqay inay adkeystaan nabadgelyadooda dad baa iska jiroon iska xamaasada buuro maxaa hebe loo saabsii maxaa hebe loo weerarayo waxaan garanayn ku hadlo markan ay gaab laga hadlayo qofka waxa la sameeyaa wax wuxuu taraya tayra lamida ku gubto waxa la yaalo wuxuu u taraya ma jirto xumaan iyo colaad iyo cilad ku saabuura mooyaan iyo naxayb mooyaan waxa la yaalo waxa qofka u tartay ma jirto adna xiqday waxaan ku waan leeyahay arurtii dumar ka la soo abaabuliyo adeer ku in soo abaabuliyo ka waantooda idinkuna deesta kaarama tiidine barto maan walba intan la idin diraya waxay tarayso horto ogaado qiimeeyo iska fariista dadkaygii baa tiin waana la yaba siran cidil leysan ma aragno xaaladana idinka abuuranayo buuqa sameynaya marka waxaa idinku waaniya nabadda ha lagu dadaalo nabadda ha loo gargaaro ha la isku waaniyo intijaha quraan wada yeelano insha Allah Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ciirgaab.